xulka kubadda cagta ee talyaaniga ayaa xalay ku guuleystay koobka qaramada qaarada Yurub ee Euro 2020 kadib markay rikoodhayaal 3-2 ugu badiyeen dhigooda Ingiriiska. Ciyaartii kama dambaysta ee koobkaas oo ka dhacday garoonka weyn ee caalamiga Wembley ee magaalada London, ciyaartuna lista gaaray waqtiga dheeriga 120 daqiiqo la ciyaaray ku soo ilaaday barbarra xaaliyahaali ahse yeeshay waxa lagu kala badiyay rikoodhayaal iyagoo oo gool haya xulka talyaaniga oo noqday xiddiga tartankan. Ingiriiska oo gool ku horumaray ayaa waxa daqiiqadii 2aad u dhaliyay difaacooda Luke Shaw, laakiin talyaaniga ayaa qaybtii 2aad ee ciyaartan la yimid gool barbardhac oo u dhaliyay difaacooda Laurent Debruchy daqiiqadii 67aad. Ciyaartan ayaa noqotay mid soo jiidatay indhaha caalamka oo aad loo daawanayay, isagoo sidaasina koobka ku qaaday xulka kubadda cagta ee talyaaniga. Faysa Cabdullaahi, wararka telefishinka Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanee. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. Xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. ballanteennu waa dahabshiil Group.